maxaa ka socda wadanka faransiiska mon frère est décédé à 0h30 cette nuit papes seront traduits en justice maxaa ka dhacay wadanka sweden wadamada yurub waxaa u bilowday oo ay wajahayaan nolol cusub laba wajilnimada hypocrisy-ga ah iyo naceebka u qabaan islaamka iyo dadka afrikaanka ah ayaan meeshan ku cadeynayna haddaba waxaan ku bilaabaynaa waxa ka dhacay sweden do you see it as a freedom of expression or are you condemning this incident because there's a lot of reactions from turkey issuing the permit for this demonstration supports freedom of expression maalinta ciidan iraqi ah oo gaal ah ayaa wuxuu sameeyay masaajid ay muslimiintu ku tukanayeen intuu soo hor istaagay ayuu meeshaas ku gubay kitaab qur'aan ah gadaashiisana waxaa taagnaa askar sweden ah gubitaan keliyana ma ahayn wuxuu sameeyay intuu hilib doofaar soo qaaday ayuu kitaabka qur'aanka dul mariyay isagoo dhahayo hilibkan waa hilibka uu necbaa maxamed oo kala joodo nebigeenna sallallahu calayhi wasallam intaas wuxuu u sameynayay inuu kiciyo dareenka muslimiinta isagoo la beegtay kuna eegay maalin ciid ah muslimiintana ay faraxsan yihiin waxyaabahaas wuxuu ku hor sameeyey masaajidka hortiisa geesihiisana waxaa taagnaa booliska sweden ayagoo dhahayo waa freedom of speech ama waxyaabaha uu sameynayo waa xoriyatulqowlka intaas kadib muslimiintu waxay isku dayeen inay mudaaharaadaan islamarkiina booliska ayaa imaaday waa la qabqabtay waana la xiray waxaana la yidhi sharciga ayaad lid ku tihiin meeshaas u fiirso ninkaas gaalka wuxuu gubay kitaab qur'aan ah weliba isagoo ku jeesjeesayo caynayana nebigeenna sallallahu calayhi wasallam laakiin dowladda sweden waxay u aragtaa inuu sameynayo ama uu ka hadlayo freedom of expression halka marka qofka muslimka uu dareenkiisa ka hadlo la leeyahay sharciga ayaad lid ku tahay haddii aad isku dayda inaad gubta calanka LGBT ama khaniisiinta rainbow flaga waxaa lagugu yeerayaa inaad tahay homophobia ama in aad lid ku tahay jiritaanka bini'aadamka sidoo kale haddii aad isku dayda xitaa inaad gubto kitaabka yahuudda ee tora waxaa lagugu yeerayaa inaad tahay antisemitic ama inaad lid ku tahay saamiyadda laakiin qofka guba kitaabka qur'aanka waa xoriyatulqowl oo wuxuu muujinayaa freedom of speech meeshaasna waxaa nooga muuqdo laba wajiilnimada khiyaanada iyo naceebka galbeedka siiba wadamada yurub naceebka muslimnimada iyo gubista qur'aanka ee sameynayaan wadanka sweden waxaa ka hadlay wadanka turkiga sidoo kale wadamada carabtan waxay bilaabeen inay qaadacaan ama iska diidaan inay gataan alaabta sweden ka imaado ama inay ku sameeyaan boycotting madaxa arrimaha qaramada midoobe wuxuu ka yidhi waxyaabahan in sweden ay sameynayaan freedom of expression oo waxyaabahaas ay tahay wax iska caadi ah inuu qofka sameeyo ama ka hadlo xoriyatulqowlkiisa bal muuqaalkan ila daawo Time for a couple of questions. I understand the emotion and the depth of feeling this causes and actions taken that are offensive and objectionable are not necessarily, but I defend the right to disagree. This is part of freedom of expression. Colonel, please. sidoo kale meesha wuxuu soo dhex geliyay oo kaga hadlay wadanka turkiga in sweden ay u diideen in xubin ay ka noqoto midowga nato oo sweden waxay dalbadeen in xubin ay ka noqdaan midowga nato laakiin waxaa ka hor istaagay wadanka turkiga odagan qaramada midoobe ee hadlayana wuxuu u haystaa gubista kitaabkaas qur'aanka ah iyo naceebka muslimiinta in sweden ay ku xumeynayso wadanka turkiga maadaama dowladda wadanka turkiga ay ka hor istaagtay in sweden ay xubin ka noqoto midowga nato haddaba dhinaca kale aan u imaano wadanka faransiiska waxyaabaha ka dhacayo muuqaalada laga soo duubaya wadanka faransiiska waxaad moodaa meel 20 sano la isku dagaalayay magaaladii oo holcayso wadooyinkan waxaa isugu soo baxay dad hub haysta oo aan la aqoon waxa ay yihiin dukaamadii iyo goobihii ganacsiyada ayaa la jabsanayaa madaxweynaha faransiiska macron wuxuu horey u sheegay in muslimiinta iyo islaamkuba ay wajahayaan dhibaato laakiin hadda marba marka kasii dambeyso faransiiska waxay la kulmayaan dhibaato hor leh booliska wadankaas ayaa waxay toogteen wiil yar oo teenagers ah isagoo gaari wato waxay ku amreen inuu istaajiyo laakiin waa u ka diiday xabad ayay ku dhufteen kadib meeshaas waxaa bilaabatay in shacabka ay kacdoon sameeyaan ayaga ka xun toogashada ee booliska toogteen wiilkaas yarka ah dowladda faransiiska oo ahayd dowlad cunsuri ah ayaa waxay isku kicisay shacabkii meel walba ayayna fowdo ka sameeyeen haddaba siyaasiyiinta wadanka faransiiska barnaamijkii oo idil way beddeleen waxayna u beddeleen in kacdoonkan iyo dhibaatadan ee wadaan dadka afrika ka imaaday iyo carabta muslimiinta ah ee wadankaas soo galootiga ku ah twitter-ka iyo meel walba waxay kusoo qorayaan wadanka faransiiska wuxuu soo dhaweystay soo galooti shacabka caraysan kacdoonka ee wadaan waxay u beddeleen in waxyaabahaasoo dhan ay ka dambeeyaan dadka afrikaanka ah iyo dadka muslimiinta ah haddaba wadamada yurub waa meel cunsurinimada iyo naceebka uu ku badan yahay